ay ku aamin karaan dhalinyaradu inay garwadaan ka noqdaan runtii dhaqanka waxa la dhaqanka Soomaalida dhaqan aad u adag waaye oo dhalinyarada Soomaaliyeed ma ogolo inay yani siyaasadda ka qayb qaataan siiba dhanka hablaha runtii dhaqanka waxa uu qabtaa inuu si usan bursaday oo si uusan u ogoleen runtii dhaqanka marka waxaan rajaynaynaa odayaasha Soomaaliyeed meel lagu dacweey haday jirto runtii dacwan ka nahay odayaasha Soomaaliyeed runtii dhalinyaradii wax bartay wadankan wax u bartay wax ku kharibayaan inay tahriibaan waad ogtahay xildhibaanka ugu yar horeyaan u soo sheegay lacag badan oo lagu qarash gareynaa dhaqankiina uu sameeynaya qofkii ka lacag badan halka abahan uu ku doodsiyaa wax badan oo ku dhaafsiyaa marka dhaqanka waa in la dabciyaa ama la helo doorashadan one man one vote laana one man one vote hadii la helo waxa meesha ka baxaya odag inuu wax soo xulo runtii hadana geedigii processka lagu jiri lahaa oo wadanka ilaa hadda markii 2000 dawladda Cabdiqaasim laga soo bilaabay ilaa hadda waxa jira nidaam Soomaalida ku heshiiyo oo maalinba meel lagu soo tagay kumeel gaar baa laga soo tagay hadda doorashada dadban ay federaal la qaatay hadana doorashada dadban la qaatay hadda waxa la rajeynayaa 2020 in xisbiga lagu soo marka si yar baa loo gudbayaa nidaamkii qabaaleeyka taasina dhaqankii waxay ku sii dabargoynaysaa aakhirka ilaa loo bedelo dimuqraadiyad oo qofku one man one election la sameeyo taasina dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahay qofkan fikir uu ka gaday kadib markuu fikirku ka gado yani fikirkiisa isku bees gareynaysa mar arinta waxa uu soo dhacay aad ku saabsan qof kasta hal abuur leh oo dhalinyaro marka qaar ay hor istaagayso dhaqaale haddii ay gaarto one man one vote qorantay taas inay fursad wax qabad qofka soo madhigo hadawta lagu dooranayo asagoo aan shilin laga qaad aad iyo aad runtii wadamo badan baa lagu tijaabiyay adduunyada Afrika ugu horeyso runtii markay tahay wuxuu one man one vote way ka cadaalad barantaa markii la soo xulaayo qofkan waxa dhici karta dadkii in lacag lagu kala saaro laakiin markay tan tahay qofku telefishinka fiirsanaya ama jaraa'id ka soo akhrisanaya waxa ka dhex guuxayo ka dhex raadinaya ama daniis markuu ka dhex helan runtii uu ku codeynaya waa wadamada adduunyada waxay barwaaqada ku gaareen dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda si guud gabagabadii barnaamijka ayaana daawadayaal maraynaa barnaamijka dhalinyarada Galmudug TV ayaa daawanaysaan Mustafa ayaa toddobaadkan igu martiya Mustafa marka ugu dambaysa baaqan dhalinyarada u dirayno muxuu yahay runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa inay ka qayb qaataan wadanka horumarka wadanka dhalinyarada haween soo sheego waa xoog laf dhabarka wadan ee leedahay dhalinyaro xaqina raadsada adduunyada dadka xaqooda raadsanaya